إن كبدان بقول قوف أيال شيغي إن أي كودين تين ربشادة كدعي وقويكا ديغان كاي كنوليهن قومية دوغو ترادة بدان دال كاي توبية اي أوراميا ويركن أيا سيدا لغا سوحيك تي لامها أمانكا اي ودان كاسي وحاكي استيكوح لغو مقعبو دي بحورين تا ديغان ندا أوراميا ربشادهان أي داد كبدان اي كودين تين أوكو سو بيغم يحل مال ما أونقهورا deegaanka kale oo ay ku jiraan Soomaalida iyo Canfarto ay ku dhinteen dad ku dhawaa 100 ayaa waxay u muuqdaan kuwo cadaadiska iyo culayskii saarnaa dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed Cali ku sii kordhinaya war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Itoobiya ayaa waxa loogu taasiyeeyay eelada dadkii ku dhinteen rabshadahan u dambeeyay kuwaas oo dhamaantood ka soo jeeda qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya ee maxarada qoraalka ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare oo lagu baahiyay bogga baraha bulshada ay ku leedahay xafiiskaasi ayaa waxa lagu yiri waxaan aad uga murugaysanahay weerarka loo geystay dadka reer Itoobiya ee salka ku haya haybta dhinaca kale raisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed Cali waxa uu sheegay in maalinba maalinta xigta ay sii kordhayaan dalalka cadawga ku haya wadankiisa waxana isla qoraalkaasi lagu yiri cadawga Itoobiya way sii bataan iyaga oo oranaya waxaan xukumi doonaa kubana noolaan doono wadana dadalkooda oo dhan arintaasi ayay isugu geeyayaan ujeedooyinkooda waxa kamid ah in ay dib u abuuraan dadkeena ayaa lagu yiri qoraalkaasi tirada rasmiga ah ee dadka lagu leeyay rabshadahan ayaan la xaqiijin haase yeeshee dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in ay kor dhaafayaan 100 dowlad deegaanka Oromiya ayaa bayaan ka soo saaray falqaasi ka dhacay galankii dambe ee xadii waxaana ku sheegay inuu ahaa fal argagixiso afayaan oo hadlay maamulka Oromiya oo lagu magacaabo Getacho Balcha ayaa BBC da u sheegay in weeraradaasi ay ka dambeeyeen dad jabhada oo ka goostay galabka hubaysan ee xisbiga mucaaradka Oromada koox xaqiiqo raadin ah ayaa loo diray degmada Guliso oo ah goobta ay dilalku ka dhaceen si ay u soo qiimeeyaan intay dhibaatooyinka dhacday gaarsiisan tahay laakiin tirada dhimashada ayaa laga yaabaa in inta lagu qiyaasayo ay ka badato sida uu sheegay Getacho warbaahinta dawladda ee luqadda maxarada oo ah tan labaad ee ugu caansan dalka Itoobiya ayaa soo tabisay in dadka falkaasi geystay ay 200 oo qof meel isugu geeyeen ka hor inta aan weerar ku dhicin 10 guri ayaa sidoo kale dab la qabsiyay sida ay wararka laga helayo dalka Itoobiya sheegayaan labadii bilood ee la soo dhaafay dad badan oo rayid ah ayaa lagu dilay qalalaase isir ku saleysna oo ka dhacay dalka Itoobiya heesado ayaa bilowday markii dib u dhigis lagu sameeyay doorashadii la filayay in ay dalkaasi ka dhacdo sababo la xidhiidha cudurka safmarka COVID-19 mudaharaadyo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qaybo kale oo ka mid ah wadankaasi ayaa lagu muujiyay carada laga qaaday go'aanka dawladda loogu ogolaaday in xilka ay sii haysato waqti aan la cayimin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Tigray ayaa cadaadiskii ugu hadka saaray raisul wasaaraha ka soo jeeda qoomiyadda Oromada Abiy ayaa awoodda dalka qabtay kadib muddo 3 sano ah oo ay socdeen dibad baxyo ay hoggaaminayaan qoomiyadda Oromada raisul wasaaraha oo ka soo jeeda qoomiyaddana ayaa isku dayay in uu horseedo isbeddel badan isagoo heshiis nabadeed la saaray dalka dariska ah ee Eritrea si kastaba ha ahaatee waxa aan la saadaalin karin halka Itoobiya uga jeesan doonto xaalad cakran ee ay hadda aga halka shay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom